السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحران نجح كتين أم بيوتي سود وادا ولالهي غا ميل البو أجوكتين دماتي سود وادا وولاشين وهديني سيدا عشر كلا عصوب وآدي آد أمهي معايا مانتا ولالهي غا إنو وضا وحاليني سيدا علاب تانيرتا أول كنوغو قصان إشاء الله عشر كان هبلها أوكلي أيو قاس إيها إشاء الله ويلشينا رال نقضة مانتا عشر كان إني مقصيو alaabtan walaalahayga waa alaabti naasaha jilcay ama naasaha dhacay lagu adkeenay masha Allah waa sidoo kale waa alaabti naasaha waaweyn yareynaysay oo naas yar oo qurux badan ka dhigaysay sidoo kale waa alaabti naasaha fadhigooda ku celinaysa masha Allah naaska maxaarido hilibka inuu ka bato oo qofkaas cayilo gabadhi inay hooyo noqoto masha Allah hadii aad gursatid hooyo aad noqotid alaabta sideedu hore ma ahaanayso oo waxay noqonay booski way ka baxayso ma ahan marka quruxda jirkaaga gacantaada ayay ku jirtaa naftaada waqtisi naftaada jaanisi masha Allah tabaarakala alaaba hubtid ku quruxso naasahaaga maxaa ka fiican waa alaab yaro cajiib masha Allah oo waxaan ku dhahaa naasaha hadii waaweyn ay ka yihiin wax yaro arursanay ka dhigaysa oo qurux badan sidoo kale naaska haduu dhacay masha Allah booskiis ayay kusoo celinaysaa oo naaska maxaa rido hilibka ayaa rido gabadhii sidoo kale marka hooyo noqoto oo cunug nuujiso iska dhacaya naaski marka waxyaabahaas oo dhan ayay alaabtan ka saacidaysaa naaski way arurinaysaa way shuuqinaysaa way yareynaysaa fadhi ayay u yeelaysaa naas yaro qurux badan ayay ka dhigaysaa insha Allah ilaahay idinkiis sidoo kale naasaha jilcay oo bacaqa noqday way adkeynaysaa ayagana oo waxay ka dhigaysaa naas adag oo qurux badan oo taagan ayay ka dhigaysaa alaabtaana walaalahayga waa la hubaa ma ahan alaab dheeldheel ah meeshaana waxaa la hubin lama keeno walaalahayga aniga mar walbo gabdhaha adinka ayaa anii maqanahay hore ayaan in kugu sheegay wax aan la hubin meeshaan lama keeno walaalahayga insha Allah kana faa'iideysta sheenadan waa sheeno fadhiiso waana alaab natural oo aad jirkaaga ku qurxinaysid maxaa ka fiican alaaba hubtid jirkaaga marso insha Allah kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabahan ka sameeyay alaabtan waa alaab yar oo iska iisiya walaalahayga bismillaah alaabteenii ayaan samaysanaynaa walaalahayga marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena aan ku qasano oo ku diyaarsano sidoo kale weelka yara waxaan ku shubay hal qaando iyo bar oo sanjabiil ah waana sanjabiisheeni caadiga ahayd oo shiidneed waayo walaalahayga waa hal qaando iyo bar ayaan ku shubay waa sanjabiisheeni shaah lagu karsan jiray sidoo kale waxaa u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay ukuntana waxaan ka isticmaaleynaa xabka oo keliya shahriga uma baahnin walaalahayga sanjabiisheeni waa mideeni caadiga ahayd oo shaah lagu karsanayo waayo waana sanjabiil shiidan walaalahayga xabkii ayaan ku shubanaynaa weelkeena insha Allah inaan isla fahanno ayaan rajaynayaa weelkan yarka waxaa noogu jira hal qaando iyo bar sanjabiil ah sanjabiil shiidan iyo xabkii oo ukunta ah ayaan ku shubanaynaa walaalahayga sidaa wada arkaysiin alaabtan waa alaab yaroo fadhiisa insha Allah ka faa'iideysta adinka ayaa u bogi doontiin sheenadan hadii aad isticmaashiin insha Allah sidoo kale walaalahayga waxaan ku daray hal fur oo saliida olyaliifa ayaan ku daray olyaliifadan waa taasa noocaas ayaan isticmaalaa waa noocii dhalada insha Allah nooc caagana waa isticmaali kartaa wax dhib ah malahan muhiimadu waa inaa haysataa olyaliifa saliidana waa isku mid wax dhib ah malahan walaalahayga mid caaga iyo mida dhalada alaabtan ayaan isku qasaayaa hadda si fiican ayaan iskugu qasaayaa insha Allah sidoo kale sanjabiisha qaando kale ayaan gadaal uga dareynaa hadda intaan marka isku qasno in kale ayaan dibka isticmaali doonaa walaalahayga waa kana walaalahayga waan ku daray sanjabiishii intii kale ayaan gadaal uga daray masha Allah tabaarakallah haddana waan ku qasayaa markii hore waxoogaa yaraa ku qasay haddana xoogaaga kale dib ayaan uga qasay inaa ifahanteen ayaan rajaynayaa walaalahayga insha Allah alaab kaloo yar ayaan gadaalka isticmaaleynaa weelka yarka hadda maxaa noogu qasan xabkii ukunta sanjabiisheeni hal fur oo saliida oo yaliifa ayaa weelkan noogu qasan walaalahayga inaa ifahanteen ayaan rajaynayaa asxaabey ma isla soconaa hadda mise waa kala soconaa miyaa sheekada masha Allah alaabteeni waa tana waan soo qasanay walaalahayga sidaas ayay diyaar noogu tahay step 1 keeni waa kana sidaas ayuu ready noogu yahay masha Allah haatana waxaan u qayb galeynaa step 2 keeni ayaan aadeynaa walaalahayga marka aan soo qasanay diyaar waaye masha Allah tabaarakallah alaabteeni noo qasneyd waa tana hada walaalahayga waan soo qaadanay hada meeshaan wax kale yaalla ayaan u maleynaa u jeedin masha Allah marka hore maxaa sameynaysaa waaye alaabtaadi ku qasneyd ayaad soo qaadanaysaa sanjabiishii iyo xabkii iyo saliidda olyaliifada soomaada diyaarsan soo isku makaa qasnayn haa alaabta ayaa marinaysaa oo ku masaajeynaysaa masha Allah naasaha qabanaysaa waa marinaysaa waxaa uga masaajeynaysaa meesha hoose iyo meesha ka dhaceen meesha u bateen korka dhanaa ka marinaysaa waa ku masaajeynaysaa markii aad ku masaajeysid waxaa sameynaysaa bacdan ayaa soo qaadanaysaa
بعدنا وبعدي أو لو استعمال قرها أو حياة فروت كأيا لو دبوشتا ولا عليه جا جبات مرك القصحتا ولو دبولا مرك بعدان أيا ناسها كل دبوليسا أو كل حريسا أو كل وريجينيسا ما شاء الله سيدي عادي شو كمان إن كوريجينيس عمل أيا وريجينيسا على بتان مرك إسكور سميسا مرك هورسنتو واسنجبيش أيا أيا لو قس حيرت ناسها ayada dhuuqayso oo shuuqinayso oo jareyso hubaal waay alaabtan ha dhayalsanina habkana maxay ka saacidaysaa waay habkana waxay ka saacidaysaa inay wixii isku soo aruuriso sanjabiishana inay baruurtii gubta ayay ka saacidaysaa inay isla fahanay ayaan rajaynayaa walaalahayga bacda markii aad ku dabooshid 30 daqiiqo ku joogaysa 30 daqiiqo markaa ku joogtid waa iska dhaqaysaa 30 daqiiqo bacdi waa soo qaadanaysaa fasiliinka soo qaadanaysaa naasihii ayaad marinaysaa waa iska dhaqda soomaan sinjibiishi way kuugu huursantay alaabti kale oo isku qasneyd ha waa iska dhaqay marka iska dhaqdid waxaa marinaysaa fasiliinkan fasiliinka soo qaadanaysaa naasaha ayaad ku masaajeynaysaa waa ku seexanaysaa habeenkii iyo waxaa sameynaysaa subaxii inta guriga joogtid xataa dhimmalahan haddii inta bahalka sinjibiisha iyo alaabta kale isku qasan inta amirsatid oo bacdaada iskula qabatid maasha allah oo diracaaga iska gashatid oo shaqadaada iska qabsatid maasha allah tabaaraka allah hadhowta aad ka qubaysatid oo haddana aad fasiliintaaga marsatid waxaan ku dhaasheenadan haddii aad muddo bil aa wadid adiga ayaa iska dareemi doontid insha allahu tacaala inaa isfahanay ayaan rajaynayaa walaalahayga marka hore waxaa sameynaysaa sanjabiisha kuu qasan ayaad marsanaysaa markii aad marsatid 30 daqiiqo ayaa ku joogaysaa bacdaasaa qabanaysaa waa iskula xiraysaa waa iskula duuduubaysaa maasha allah tabaarakala diracaaga iska gashanaysaa shaqadaada iska qabsanay 30 daqiiqa iska dhaqaysaa markii aad ku joogtid oo ku dhididid waxaa sameynaysaa sanjabiisha ayada ayaa kulul jirkay dhexgalaysaa dhididay kaa keenaysaa maasha allah xeertiya dhuuqaysaa sidoo kale xabka ukuntana wuu ku saacideynaa wuxuu kaa saacideynaa inuu jirka isku soo aruuro oo jirka uu yaraado oo xeertii ay gubto oo meesha hadda fadhigeeda ay ku noqoto kor iyo hoosaana ka marinaysaa layn walbaa ka marinaysaa kabacdi bacdaada aa ku qabanaysaa bacda marka aad ku qabatid waa joogaysaa 30 daqiiqo kabacdi waa iska dhaqaysaa marka iska dhaqday fasiliinka soo qabanaysaa waa ku masaajeynaysaa naaskii markii aad ku masaajeysid fasiliinka walaalahayga naasaha wuu u fiican yahay naasaha mar walba marsada oo ku masaajeeya naasaha jilcay wuu adkeeyaa fasiliinka naasaha wuu qurxiyaa maasha allah naasaha wuu taagaa naasaha wuu adkeeyaa hadda lagama sheekeyn karo fasiliinka faa'iidadiisa walaalahayga naasaha habeenkii markaa seexanaysiin marsada oo ku masaajeeya oo ku seexda insha allah result fiican ayaad ka arkaysiin ilaahay idinkiis mar walbana marsada insha allah sheenadaana ha dhayalsanina marka hore alaabtii ayaad marsanaysaa kabacdina fasiliinka ayaa gadaal ka marsanaysaa oo waad ku joogjoogaysaa ama habeenkii waad ku seexanaysaa sheenadan muddo bil ah haddii aad wadid adiga ayaa iska dareemaysid insha allah ilaahay idinkiis walaalahayga kana faa'iideysta soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin aniga waxaan jeclahay wax walba lagu faa'iido ina anii soo geliyo walaalahayga sheenadaana ha dhayalsanina sinjabiisha ayada ayaa xeerta gubayso fasiliinkana naasaha isaga ayaa yareynaayo maasha allah labadoodaba hadda isku isticmaala adinka ayaad arki doontiin resultigeeda insha allah sidoo kale naasaha jilcay fasiliinka uu aruurinayaa sinjabiishana sidoo kale way aruurinaysaa oo way adkeynaysaa maasha allah oo naas fadhiya oo boosle ayay ka dhigaysaa walaalahayga ka faa'iideysta videogan siina sheer gareeya oo hadda asxaabtiina la wadaaga insha allah soona dhawaada meel walba aad joogtiin haddii aad hore noola joogto soo dhowow haddii aanugu cusubtaani soo dhowow.